maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada maxamed mooge ee magaalada hargeysa ayaa maanta sameeyey olole ballaaran oo lagu nadiifinayo degmadaasi. ololahaasi waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato, ururo iyo waliba ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee degmada maxamed mooge oo iyaguna qaybtooda ka qaadanaya ayaa goobtaasi ku sugnaa. ololahaasi intuu ka socday degmada maxamed mooge ee magaalada hargeysa waxaa goobta ololuhu ka socday soo gaadhay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose iyo weliba dowladda dhexe oo xogayaa fulinta dowladda hoose, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo weliba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimada hargeysa. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada maxamed mooge ee magaalada hargeysa, waxaanu uga warbixiyey mas-uuliyiintaasi xilliga hore ee ay saaka bilaabeen ololaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee ay ololahaasi ka bilaabeen degmada maxamed mooge. waa gudoomiyaha degmada maxamed mooge, waxaan soo dhoweynayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogayaha fulinta iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. saaka hiirtii lixdii subaxnimo ayaynu bilownay howlgalkan, welina uu socdaa, loomana kala dareerayo, insha allah uu soconayaa ilaa iyo makhribka maanta gobolku intuu dhacayo. geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, waxaanay la dardaarmeen bulshadii kala duwanayd ee ololahaasi ka qayb qaadanaysay, waxaana ka mid ah hadalladoodii. بسم الله الرحمن الرحيم دمان دويناها حافظة محمد موغي ورنتي أجيبي باقي أيو درين مامل كدولد هوسة ما يركا ما يركو حيجينكا حكاييها أغاسمياشا قدومياشا دقموينكا وقدومياشا واحيوينكا دمانتين رنتي آدي أدود باسنتين ورلاحاني رنتي نظافة دمارك لغاها اللي دي دين تين برتي كتاقنتي وينو دوغنا وحل نظافة دو ونسم الإيمان وي marka inaan deegaankeena nadiifino waxa weeye Soomaalidu waxa kale oo la yiraahdaa inta qashinka ku jiro ayuu cudurkuna ku jiraa, marka inaan caafimaadkeena ayaa ku jira qashinkan meel kale kama imaan guryaheennu ka yimi. waxaan dhammaan dadweynaha magaalada ama degmada maxamed mooge aan halkan maanta qashinkii kala qayb qaadanayno waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida u soo baxdeen, sida ay isu garab taagteen dowladda hoose, si ay u muujiseen xooggiin iyo muruqiinaba. dadweynaha waxaan leeyahay ama degmada maxamed mooge waxaan leeyahay degmada waxaa loogu magac daray nin mujaahid oo la yidhaahdo maxamed mooge. maxamed mooge marka halgankiisii iyo wanaaggiisii laga yimaado waxa uu ahaa nin xarrago badan oo xarragada aad u jecel iyo nadaafadda. waxaan leenahay degmada loogu magac daranay waa inay nadaafadda jeclaato. sida loogu qiimeynayo magaalooyinka ama degmooyinka kale way tartamayaan, waxaa lagu tartamayaa nadaafadda, waxaa lagu tartamayaa magaalaynta iyo siday waddooyinkeedu ugu bannaan yihiin, siday dadweynahoogu heegan ugu yihiin horumarka ay u garab taagan yihiin maamulka dowladda hoose ugu horreeya degmada gudoomiyaha degmadu. barasaab ku-xigeenka gobolka, xoogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha degmada maxamed mooge, xoogayaha dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo shaqaalaha degmada, dadweynaha xaafadda degmada ee runtii sida weyn uga qayb qaadanaya ololahan ballaaran ee ku dhawaaqay maayarka caasimadu, ee runtii laga hirgeliyey guud ahaan degmooyinka caasimadda, oo maanta degmo walba ololuhu si xawliya uga socdo. aad baan ugu diirsanay kormeerkii aan wadnay, dadkuna si fiican bay uga qayb qaadanayaan, degmooyinkuna gudahooga way tartamayaan. marka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. waxa la doonayaa hawsha aynu wadnay imika 10-kii baynu marannaa ilaa 12-kii waa inaanu gobolka ugu ridno hadhow, waana qiimeynta soo baxaysa marka degmada maamulkeeda la garab istaago. ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwanayd ee ka qayb qaadanaysay ololahaasi. waa ololihii nadaafadda, ee maayarku ku amray in la qabto. maanta oo khamiis tahay oo bishuna tahay 29-kii bishii 7-aad, waxaanu ku hambalyeynayna maayarka inuu shaqo fiican dadka u horseeday. bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay ba mahad leh. annagoo ururka dayarsoor charity organization, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu ka qayb galno ololaha nadaafadda ee degmada maxamed mooge. anagoo ku hadlaya ururka wehelka caasimadda ama ururka bilicda caasimadda hargeysa ee ururka bilciye, waxaan leenahay dhammaantay waanu isugu nimi, anu saaka firti subaxnimo saakan soo galay halkan,
waantana waanu wadnaa qolyihii hargeysa maalintii horena dooxa gaadh laba jeer hore u nahay maantana waxaanu galnay dooxii maxamed mooge afartii habeenimo markaan istaagnay nuuli taaganahay waananu sii wadaynaa alxamdulillah rabbil caalamiin.